kulan ballaadhan oo ay isugu timi jaaliyadda reer Soomaaliland ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa waxa si muujiyo miisaan le loogu taageeray shirki wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Djibouti ee xarunta waddanka Djibouti waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliland ee waddanka Sweden Mustafa Siyaasi Maxamuud Aadan Gowlalaale Sultan ayaa le roobla dhuxul oday Cabdi Caaqil yare dhalinyarada haweenka iyo badiba wax garadka reer Stockholm waxana kamid ahaa hadalladoodii Raxmaan Raxiim wa ilaahi mahdi inaan runtii maanta halkan aan soo nimid caasimadda dalka Sweden ee Stockholm iyadoo runtii ay jirto cabsiyo fara badan oo sida loo ogsoon yahay dunida ka jira cudurro haddana runtii waxaanu ka fursan weynay inaanu maanta halkan intaan nimaadno oo aan shucuurtayada haddana reer Stockholm jaaliyadii iyo runtii madaxda kale halkan joogaba inaanu runtii u hambalyeyno dowladda iyo xukuumadda Soomaaliland ee runtii uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ee dhowaan shir runtii aad u qiimo leh uga dhacay dalka Djibouti runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan waana shir la sugayay waxa aanu rajaynaynaa in inta harsan ee kale ee weliba loo magacaabo guddi farsamo in hawshaasi ay sii socoto maadaama aanu ku rajo weynahay in barnaamijkii iyo wixii aanu sugaynayna Soomaaliland intaasoo sannadood soddonkaas sannadood oo wax yarneed in dhowaan Ilaahay annaga iyo qoladaas koonfur ama Soomaaliya inuu Ilaahay noo kala fududeeyo aad baan u faraxsanahay waxaana isu kaaya keenay Soomaaliland oo dhaba ayaa isu kaaya keentay oo aan daacadunahay waayo innakaa dhisanay innakaa dooranay innakaa wax qabsanay maantana waxay noo raacay madaxweynihii la doortay maanta nasiib wuxuu u yeeshay maanta madal loo dhan yahay inuu ka garnaqsado gartiina waa helay marka hadalka badin maayo waxa jooga xisbiyadii baa jooga siyaasiyiintii suldaan soo biirado cusub baa jooga haddii ilaahay jaaliyadii gudoomiyaha jaaliyadii baa jooga hablihii baa jooga qiimaha lahaa ee Soomaaliland uu olan jiray weligeedba marka anigu kakule hadalka badin maayo madaxweyne waa kugu taageersanahay boqolkiiba boqol guusha aad soo haysay gaar ahaan wasiirka khaarajiga iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha guurtida iyo ragga kula socda oo dhanba aad baan ugu mahadnaqaynaa dhashan dhallinyarada heer Soomaaliland ayaa dunida fariintaas si gaar ah bay ugu socotaa fariintaas waxa weeye tusaale ahaan madaxweynaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe baa tusaale u ah Muuse isagoo yar oo 25 jira oo diyaaradaha caalamka kuwa Mareykanka maanta ku duulaan xilligaa jiray ku duula oo mushaharkiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisuba ay halkaa yaalaan ayuu wuxuu ka doorbiday inaan madaxiisa cid yeelan maanta ogaada dhallinyarada waxaan la hadlayaa gaar ahaan hadda social media ku jira mararka qaar ku dooda shaqa ka jirta koonfur nolosha bini'aadamiga ahay waxay ku xidhantahay qofku waa karaamada iyo sharafta qofku karaamada iyo shariftiisa marnaba ma iibsan jira duurkaa laga galaa taa inay mar walba niyadda ku hayaan ayaa aad iyo aad u muhiim ah dowladda Soomaaliland iyo Soomaaliya ay hadalladii mar dib ugu soo noqdeen aad iyo aad baan horta markii hore u hambalyeynaya waan ku faraxsanahay waxaana rajaynayaa in la sii wado oo ay ka soo baxaan waxa ka farxiya dadka Soomaaliyeed oo dhan reer Soomaaliland ka farxiya kuwa Soomaaliyeed ka farxiya waa farxadda Soomaaliland waa farxadda Soomaaliya shucuurta dadka Soomaaliland maanta aad iyo aad bay ku xasan tahay waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan u direynaa madaxweynaha qaranka iyo waftigii qaaliga ahaa ee la socday geesiyaasha ahaa sida halyeynimada leh ee ay qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland uga garnaqsadeen madal caalamku uu iskugu yimid waxa uu madaxweynuhu ka soo bilaabay ilaa maalintay curatay ilaa markii Ingiriis nala joogay waxaana caddaatay laba qaran oo midoobay aynu ahayn alxamdulilahi rabbil caalamiin iyo waftida dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo aad guul baa soo hoyseen waxaan iyadana si gaara u sii hambalyeynayaa labada halgama ama labada mujaahid ee Saleebaan Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida iyo Adna Aadan Ismaaciilow xurriyadda dabadayaad qaadato ay Djibouti qaadatay annagaa shanta Soomaaliyeed ugu weyneyn oo ugu daaweyneyn annagu waxaanu isla doonaynaa shantii Soomaaliyeed filantari baanu Soomaaliya aanu doonayna inaan shantaba isugu geyno dabadayaad qaadatay markaad qaadatay afar kun
أفر بقوله كم باع هيدين جار باي شو تاكتين مركا عرقتين إن مدنمدي هوري لغوهم قوبي أفر تادي بقوله كنا قف جار بعدو تاكتي جار كعدو تاكتي وحي باشا كشارتين شانتي سومالي وين وانا كبر واقع ودونا وادقا ماتن بدحوين اكو اجبوتو وقع إن وحنو مركا كلين حي إذن كو أفر بقوله هدا جار شو تاكتين و كبر واقع ودين أنقو أفر مليانانا جار بانو شو تاكينا إن سومالي لا قول سومالي لا ما شاء الله تبارك الله إن هنبليو وحنا هلكن وحنا هنبليين إن وفتي دي قالي قاعد ومدحويرات شمورية سومالي لا مدن موسى بيح عبد الحديد ومحيه تلي هو قامين يجي قوشي وكسو هو يجي وحنا كلنا نهاية أنقو كالا سو حضلينا دمان شالية دي غير سويدن غير سومالي لا وحنا كلنا هنبليو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن een sida rag igoo horeeyay hablay igoo horeeyay bay sheegeen Soomaaliland kiiskeedu uu cad yahay wax madmadow ku jiro ma aha waxaynu soo baahnayn madal caalami iyo sidan oo kale ah oo caalamku u markaati ka noqdo inaynu kiiskeena soo dhigno aynu ku soo bandhigno aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigii la socday sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aqoonta lahayd ee garnaqsiga ahayd ee waxu sheega ahayd ee u soo bandhigeen kiiskii Soomaaliland halkan hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne guul baa soo haysay iyo waftigii kula socday dhamaantiinba guushaas waa tan kugu dooranay madaxweyne halka ka sii socaan ku leeyahay Yuusuf Cabdi Dhagax Tur Television ka caalamiga ah Bulsho TV.